qiimaha lagu kala sarifta lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ku yimid hoos u dhac aad u ballaadhan. Haddana qiimo dhaca dollarka waxba kama aysan bedelin miciishadaha kala duwan ee suuqyada lagu kala gato. Gudoome ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal, Cabdinuur Sugal, iyo maayirka magaalada Boorama, Saleban Xasan Xadi, ayaa waxay si wada jira ganacsatada kala duwan ee gobolka Awdal ay ka codsadeen in bulshada loo naxariisto isla markaana miciishada laga jabiyo maadaama qiimaha dollarka uu hoos u dhacay. Dadkii lacagtii dollarka uu jabay ayaa raashinkiina laga raacay. Ganacsatada waxaan run lahay, ha loo naxo dadka. Ilaahayna wuu nii barakayn, waa bishii Ramadaan. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay raydka iyo ha la ysku simo lacagta fulba raydka maanta afar wuxuu marayaa 8 milyan 8 boqol iyo 10 kuma maraya $1,000 maanta awalo wuxuu hadda 1,000,000 iyo 50,000 iyo 100,000 rayd ahaan caagadii biyihii 50,000 baa la siinayaa xabadii kookihii waxaa la siinayaa 40,000 ay yareen dee waxaan leeyahay dadweynaha ilaahay isla siduu noogu naxariisto dadweynahana ha loo naxariisto faydkana ha lagu waxeeyo sidaana ha loo sameeyo waxaana leeyahay rabadaanka ha iska ilaaliyaan wariyayaashu hadalada deelqaafka ee maaragtay laftoodu suman yihiin ganacsatadana waxaan leenahay maanta waa bishii rabna barakaysanayd xagga qiimaha ha loo naxariisto dadka dayd badan oo dayara jira ha loo naxariisto qiimahana wixii macquula ilaan ma odhan karno hoos loo dhigo weli rayd fixro la jarama jira laakiin ha ku salaysnaato kolba bare isbaalka maraya sarifka dulaha ilaado sidoo kalena maayirka magaalada Boorama Saleban Xasan Xadi ayaa waxa uu degninaya fariimo kala duwan u diray dadka iyaga ku cadeystay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay cunooyin ku sameeyaan magaalada. Horta dowladda hoose iminka waa mas-uuliyad saaran runtii waana inay wada saaran tahay culimada anshari waa ku wada hadlay masaajidkii halkaa anagoo xarad masaajid lagu furay joognaa waxaan ku ballanay gaariga mikrofoonka hadda u saaraya meel cunto lagu sameynaya inaanan jiri karin meesha la arko beriyo hore raashinka unbaa laga daadin jiray laakiin macad ganaax baa loogu daraya TV-gana waa la soo fadhiisanay qofkan xaaraan ku aragna si ummadda uga tilmaamnaada dulah ilaah waa waxyaabaha lagu talagalay inaan ku joojino xaaraanta iyo bisha Ramadaan ee barakeysan in la carqaladeeyo dowlimaan waa in laga faa'iideysto xasanaadkeedana ilaahay na siiyo iska rogadii dowladda hoose iyo xaajiyadii waa shaqeynayaan digsiga iyo cid waxa lagu karinayo iyo cidda karinaysaba iska rogada la soo saaraya cidda kale waanu hawlgelinaa dulah ilaahdo hawshaas noo soconaysa aad iyo aad uma mahadsantihiin waa Cimraan Xuseen Aadan muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Boorama.